بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا لهنتم بأخيارته هو ذا نغلس عطاي كسر وذا دا وذيال وربحنا إنو قهد لإنو وراركي ودن بيجي دالكا كينيا أو دورشا سامين تيدا إسكالي عاي كسعوتو إلا إيو شاليتو دا وذيال هدا وحاسوق ليس هبين نما خميس تاريخ دونا واتبانكا أغس أما تبانكا بشي سديداد لبدا كن إيو اللبي إيو اللباتانكا شالي إلا إيو مانتا دورشو أيا كسعونا إيسا ودنكا كينيا قبي أهانتيسبا إيو دو أمغالوين Nairobi iyo magaalooyinka sida Mombasa, Garissa, magaalooyinka waaweyn ee Kenya oo dhan ee dhaqdhaqaaq shaqooyin iyo ganacsi iyo soo socodaysan jirin oo dadku ay aad u taageerayaan dhinacyada tirada badan ee ku loolamaya guusha doorashada isla markaana dhinac walba uu doonayo in uu guuleysto. Hadaba daawadayaal warbixinta waxaanu idin kula wadaagaynaa wararkii u dambeeyay halka ay kala marayaan ragga ugu cadcad ee doorashada Raila Odinga iyo sidoo kale ninka madaxweyne ku xigeenka ah ee lagu magacaabo William Ruto oo wacdaro la yaab leh ka dhigay doorashada kadib markii deegaano lagu tirinayay in codadka ugu badan ama 100% Raila uu ka heli doono ay codad siman oo same oo 50-50 ay ka heleen. Waxa kale oo ay nuwayadana fiirin doonaa haddii la idmo guusha sida ay noqon karto ninka markaasi in wareega koowaad uu ku guuleysto la doonayo codadka laga rabo in uu helo waa imisa ayuu ku guuleysan karaa haddii ay kala horreyn waayaan ama kala badin waayaan oo midkood u gaari waayo codadka guusha. Maxaa la sameynayaa iyadana kulli noqonaysa in wareeg kale oo doorashada lagu kala reebayo ragga ku tartamaya xilka ugu sarreeya dalka loo gudbayo. Guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya iyaduna hadda ayaa hadashay tiradii 22 milyan ahayd ee horey isu diiwaangelisay amaba u qaadatay kuurada lagu codaynayo oo aan dhammaantood wada codaynin oo qaar ka mid a oo weliba tiro badan aysan codaynin. Arrimahaas iyo weliba kuwa dheeraada deegaanada Soomaalida xaaladeedu waa sidee, doorashadii ma soo gabagabowday mise way socotaa, arrimahaas iyo weliba kuwa kale ayaa daawadayaal aynu idinla wadaagayna haddii aan la idmo ku soo dhawaada warkani oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baynu ku bilowno dalka Kenya, maalintii labaad ayay doorasho ka soconaysay xamaasadeeda iska wadata inkasta oo wax dhibaatooyin oo sidaasi aysan ka dhicin marka laga tago dhibaatooyin iyaga laftooda sidaasi aanu sii darnayn oo deegaanada Soomaalida qaar ka mid ah ka dhacday. Celdhaas oo ka tirsan Wajeer ayaa dhibaato ay ka dhacday oo shalay doorashadeedii la joojiyey, maanta ayaana dib loo bilaabay waxaana la sheegay in lasoo gebagabeeyey salaadii maqrib xilliyadaasi oo hadda mar dhow ahayd, iyada oo dadka ay codeeyeen dhammaan meel kasta doorashada waxaa looga codaynayaa ilaa iyo 6 qof, taasi oo dadka dhib ku noqotay. Sidoo kalena dadku aysan wada garan haynin qaabka loo codaynayo, hebel loo codeeyaa la iska odhanayaa, shuruudo iyo meelo la buuxbuuxinayo waxbay u baahan tahay, marka dadka qaarkood tilmaamo badan iyo in la tuso ayay u baahan tahay sida ay ka cabanayaan. Si kastaba doorashada oo mid aad u xasaasiya oo madaxweynaha hadda waddanka xukuma Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ay isla socdaan, ninkan la loodin layahay lagu magacaabo William Ruto ayaa waxa uu la imaaday wacdaro aan caadi ahayn, haddana asaga ayaa hogaaminaya doorashada. Haddii hadda saacaddan aan idinla hadlayo salaadda maqrib dabadeeda ah aynu fiirino, William Ruto waxa uu haystaa 100.45 ayuu haystaa oo u dhiganta 3,063,584 oo votes, halka Raila Odinga uu ka haysto 146.82 oo u dhiganta 2,703,447 cod. Intaasi ayuu haystaa ninka kale George, isaga lagu magacaabo wuxuu haystaa, oo ninka saddexaad ee hadda markaas ugu cod badan ah, 42,428 cod oo u dhiganta 0.42%. David oo ninka ugu dambeeya oo musharaxa afraada wuxuu haystaa 21,987 cod oo u dhiganta 0.22%. sidaas ayay kala haystaan. TV-ya badan iyo warbaahinno badan ayaa tabinaya oo codad kala duwan iyo qaabab ayaan farqi u dhexeeyo ku sheegahaya ilaa iyo hadda codadka la kala helay, laakiin codadka hadda ugu saxsan ama goobaha saxda laga helayo aynu kasoo helnay ayaa sidani ah. Sidoo kale dadka Soomaalida qaar waxay isku qaldayaan, TV-yadu waxay sheegayaan maadaama luuqadii ay dhibaysa Soomaalida inta badan oo aysan wada garan haynin, TV-yada marar waxay sheegayaan gobollada sida looga codeeyey iyo musharax walba sida uu u helay, marna waxay sheegayaan natiijada guud iyo totalka, marka marna musharax gaara meel kasta oo laga codeeyey wuxuu ka helay, marka way iskaga qasan yihiin oo hebel sookii intaa haystay. Marka laga hadlayo county kasta, musharax kasta inta uu ka helay 100% intaas uu ka helay. Hadda Garissa kale waxay sheegeen in uu ka helay Raila Odinga 100%
todobaatan iyo shan waa sida warbaahinta ay qaarkood ay sheegayeen qaarna waxay leeyihin wuxuu ka helay boqolkiiba konton iyo todoba marka macnaha aan ka leenahay intaasuu ka helay hadda ma aha waxaa iskaga qaldan dadka musharax kasta countiga codka uu ka helay iyo codka guud ee ay kala haystaan tv-yadu marka ay sheegayaan xoogaa ayaa iskaga qaldan laakiin hadda waqtigan aan joogno oo salaada maqrib dabadeedii ah william ruto waxa uu haystaa konton iyo labo dhibic konton iyo afar boqolkiiba oo cod halka raila odingan uu ka haysto afartan iyo lix dhibic sideetan iyo laba boqolkiiba mid walbana kan wuxuu haystaa saddex milyan iyo lix boqol iyo saddex kun yacni ruto waxa uu haystaa saddex milyan iyo dheeraad raylana waxa uu haystaa laba milyan iyo toddoba boqol iyo soddon kun marka sidaas ayay u kala horreeyaan codka ugu saxsan codadka inta badan ugu saxsan waxaad ka heli kartaa nation oo si toosa u tabinaysa citizen isaga dadka waxyaaba kala duwan ayuu soo saarayaa inkastoo uu ka mid yahay warbaahinta ugu caansan waddanka kenya innaga marka sida ugu saxsan ayaynu usoo tabinaynaa iyo ta aanu aragnay inay markaas ugu munaasabsan tahay ilaa iyo hadda rayle ilaa iyo hadda ruto ayaa hogaaminaya waxaana la yaab noqotay in deegaano la sugahayay in uu codadka boqolkiiba boqol u heli doono ninka lagu magacaabo raila odinga oo ah odayga ay madaxtooyadu wadato in ayba fifty fifty noqdeen iyadoo dhulka jalwada oo aqoomiyadda uu rayle ka soo jeedo la yaabay markii ayba isla ekaadeen rayle iyo sidoo kale ruto oo ku tartamaya xilka madaxtinimada magaalooyinka nakuru oo kale nakuru iyadana rayla ayaa waxa uu helay boqolkiiba sagaashan iyo afar aad ayaa looga yaabay kaliifi oo kale waxa uu helay toddobaatan iyo shan rayle halka wakala iyo sidoo kale karanyaaga uu helay ninka la yidhaahdo ruto sagaashan iyo afar boqolkiiba marka codad aad u badan meelo aan la filaynin ayuu codad badan mid walba uu ka helay ilaa iyo haddana doorashada waxaa hogaaminaya william ruto madaxweynaha ku-xigeenka dalka kenya haddaba haddii aynu fiirinno maxaa lagu guulaysan karaa maxaa looga baahan yahay ninka markaasi ay tahay in uu guulaysto wareega koowaad ee doorashada codadka looga baahan yahay maxay yihiin si uu u guulaysto wareega hore musharuxu waa in uu helaa boqolkiiba konton lagu daray hal ee codadka la dhiibtay iyo ugu yaraan shan iyo labaatan boqolkiiba codadka afar iyo labaatan ka tirsan afartan iyo toddobada deegaan ee doorashadu ay ka dhacday warkaasi waa la fahmay baa u malayn wareega koowaad waxa uu qofku ku guulaysan karaa musharuxu uu ku guulaysan karaa oo madaxweynaha kenya uu ku noqon karaa in uu helo codadka la dhiibtay boqolkiiba konton lagu daray hal ee codadka la dhiibtay iyo ugu yaraan boqolkiiba shan iyo labaatan codadka afar iyo labaatan ka tirsan afartan iyo toddobada deegaan doorasho ee ma countiyada ee dalkani kenya si kastaba daawadayaal ilaa iyo hadda codayntu waa ay socotaa dhinacaas iyo wajeer hadda waa lasoo gebagabeeyey iyadana sida aynu wararka ku helayno ceeldhaas oo ay ka dhacday qalalaas oo shalay iyo habeen hore waa lasoo dhameeyey inta badan inkastoo tirinta ay socoto ilaa iyo hadda lix milyan meel la marahaya mise toddoba milyan weli lama gaadhin natiijadii waxaana dhiman dad badan kala badh unba un la maraya ugu badnaan ilaa iyo wax badanna ma kala horreeyaan ragga hadda tartamaya wax yar ayay kala horreeyaan waxayna u badanaysaa inay kenya ay noqoto in doorashada dib loogu laabto oo wareeg kale oo labaad la isla aado kadib markii william ruto aan la filaynin in uu intaasi oo cod uu helahayo ama uu sidaasi u hogaamin doono doorashada uu wacdaro ka dhigay waxaa kaloo iyadana la yaab noqotay deegaanada iyo countiyada dalka kenya raggaa soo baxaya ee haddii m b ay noqoto amaba ay noqoto senata waxa weeyaan waxay ka socdaan dhinaca william ruto maanta duhurkii ilaa iyo gelinkii dambe soddon iyo shan gafane ayuu helay ninka la yidhaahdo william ruto arintaasi oo iyaduna waxyaabaha aadka loo hayo aad loola yaaban yahay ee la hadal hayo ay noqotay waa sidaa somalilan doorashadii ka dhacday bilo ka hor ahaa labada doorasho ee isugwanaa xisbiyada mucaaradka ay xisbi xubnihii ugu badnaa ay heleen oo iyadana aad loola yaabay oo markaasi xisbiga talada haya aad iyo aad looga tiro batay dhinaca doorashadii somalilan labadii doorasho isugwanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka hadda sidaasi oo kale iyadana ayay noqotay oo dadka markaasi soo baxaya xildhibaanada ama gafanayaasha aad iyo aad waxaa u badan ninka lagu magacaabo william ruto guddiga doorashooyinka ee dalka kenya mar dhow ayay hadleen iyaguna waxa ay sheegeen in uu jiro isbeddel ku aadan dadkii isu diiwaangeliyay doorashada
markaasi codadka inay dhiibtaan la doonayo in aysan codadkoodii wada dhiibanin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya iyo weliba xuduudaha ee waddanka ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC, ninka ugu sarreeya guddoomiyaha u ah ee lagu magacaabo waa Fula Jakabati ee ah guddoomiyaha IEBC, ayaa waxa uu sheegay in ay codeynta ay u soo baxeen dad gaadhaya ilaa iyo 4,164,561 qof, taasi oo u dhiganta 465 ka mid ah 22,120,458 oo sanadkani isdiiwaangelisay. Halka iska diiwaangelisay haddaynu yareyno 22 million, waxaa codeysay 14 million, waxaana meesha ka baxday 22 markii laga jaro 14, waxaa meesha ka baxday 6 meel ah oo markaasi lagu daray 2.8 million ayaan codeynin iyo weliba dheeraad. Guddiga doorashooyinka sidaas ayay sheegeen oo dadka ma aysan sidii ay isu diiwaangeliyeen ma aysan u codeynin. Marka doorashada aad ayaa isha loogu hayaa, waxaana loo badinayaa doorashada dalka Kenya in laysla aadi doono. Wareeg labaad daawadayaal, warar dheeraada oo isla doorashada ku aadan ayaa sida tan. Bilowna dalka Kenya waxaa aad loo dhowrayaa oo isha lagu hayaa natiijada codadkii laga dhiibtay doorashadii shalay dalka ka dhacday oo ilaa 4 musharax ay ku tartameen, waxaas hogaaminaya oo aad isugu dhow siyaasiga Raila Odinga oo ra-iisul wasaare kasoo noqday Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan xilka banaynaya William Ruto. Meelaha aadka looga sugayo natiijada waxaa ka mid ah degmada Dadaab oo shalay ay rabshada ka dhaceen, waxaana dadka reer Dadaab ay u muuqdaan in ay aad u sugayaan natiijada oo weliba ay dahsadeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo BBC da la hadlay. Waxaa la dhahaa Cali Wasan Ibrahim, tanaan kaada taagarahay Majidada ayaan soo hayaa. Khayr waan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeqa saacadood ma soo jeeda? Ilaa laba habeen iyo maalin, maanta laba maalin ma soo jooda. Marka weli waxaad rabtaa inaad ogaato musharaxii aad weydiin inuu guulaystay. Inaad ogaato raasanaan. Nabad danadeena magacaa? Axmed Cali Xashib baa la yiraahdaa. Axmed, maxaa halkan taagantahay? Waxaad u taagantahay wixii aan soo shaqeynay natiijada inaan ogaado. Intaasaan u taagantahay. Khayr waan rajeynaa. Meesha waxaan maaday ilaa 3 saacadood inaad haddana lix yaab soo dhow ilaa hadda joogta ilaa hadda waan joogaa. Magacaaga? Xasan Cali baa la yiraahdaa. Qolofweyne waan ku magac dheer. Xasan, waxaad meesha taagantahay? Waxaan u taaganahay doorashadii natiijadeedii inaan ogaado, yaan meeshan u taaganahay. Haddaa sida batood gurigaada ku ogaato, maxaa ku jawaabta? 3 waan soo jeeday. Marka maanta 4 ayaa waa inaan ogaado, waan ku khasbanay marka inaan ogaadaan aad niyadeeda u jeceshahay. Laakiin culayskii codaynta way dhacday. Culayskii iyo codayntu way dhacday. Marka haddii dalalkan dalay inaan ku soo guuleystaan aad u filaya. Adigana magacaaga mudane? Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi. Waxaan ka socday Dhamajalewaad. Runtii waxaan halkan u taaganahay inaan codkii aan baxsanay natiijadiisa sugno. Waxaan rajeynayna wax khayr ah inay ku muuqato doorashada. Runtii aad bay u fiican tahay. Gaar baan rajeynayna. Marka ilaa aad ku ogaanaysaan musharaxiintiina iyo cudda u codaysana guuleysatay, meeshana joogaysaa? halkanan ku samayn doona insha allah. Zaydan geedi Cali baa la yiraahdaa. Waxaan u taaganahay codkii aan dhiibtay iyo natiijadiisa waa inaan ogaado. Laba habeen iyo laba maalin baan soo gaaday. Marka insha allah uu arrin wanaagsan waan ka sugayaa. Aadna waan u faraxsanaa. Mareen Cabdiraxmaan Jeelaada, waxaan u taaganahay codkeedii inaan ogaado meesha ku dhacay, meesha maray. Saaka horti baa nimaad halkan. Xalayna banaanka baan baryay. Kaka. Waa codaysay. Maxaa soo dalban weyn? Maxaa u dalban? Waxaa rabta codkeedii inaan ogaado meesha maran rabaa. Waa qofkii gudaha ku jiraan inuusan damiir ku galbeeyo weliba. magacay horta waa Cali Mbesa, waxaan joogaa hortaagana IBC, hortaaganahay ilaa iyo 3 habeen iyo 3 maalin waa soo jooday. Majidadana waa sugaya ilaa laga dhawaaqayo waan tagnanaa meeshan. Hadda waa leedno dadkana waxaan ugu baaqayaa, bulshada waxaan ugu baaqayaa inay istajiyaan ammaanka la ilaaliyo. Waxaa waa doorasho waa dhammaatay, ninkii Ilaahay calaf ugu dareyna uu helay. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay istajiyaan. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dadaab oo BBC-da la hadlayay. Wararka naga soo gaaraya Hawajeerna waxa ay sheegayaan in halka ay soo gaarayaan warqadaha lagu codeeyay islamarkaana laga keenayo deegaana fogfog. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxa ay noo hayaa wariyaha BBC-da Xasan Cali Geele oo haatan si toos ah qadka ugu jira. Xasan Cali Geele, galab wanaagsan soo dhow. Maxaa ugu dambeeyay Hawajeer iyo deegaanada u dhadhow? Xasan socono
ور دلگو نکشن مقالات موتور اینکه قدرت دارم وقتی در دلکن کنی و حاکم کس عنی سطرین تا آبست شلی نمیپول این اون کمیگاه استوب یو ولی به طوری که ولی سو بابوری سنادیق داد به حنتا حال کنن هستن تاگان های آهارن تا سطرین تا آبست دیگان دیگان برشته بریگ و چر این وحی مکان یا حسان آرکیا هستن سنادیق سردهان لگتی نو کمیگاه استوب و لذیارن ای هست که بدین لطیری و حبورا کوچی رسرکن کبستان مدت برشون که وکیل و مشرحین تی ترتیب می و مکت وقت کیس ایراشن ایو این تماس و هر کن ایی بوده شدن سه نوع ابن های دیگر دارشد وچیر و حبیل ایلا یلی دیگر دارشوا برگ وچیر کمپورت وچیر گلبت ک تربج الناس ایو گلبت ک میشان کوسوگان های نه هست و با حرم تده وقت کلبو تیرن ایو بوده ها مقالات وچیر و برگ وچیر مانتا وحي يكرين تقوتك كسعنين ويبلاك تشيرين وعلداس ومانتا دكو أيهو ودهنتو ذي ديبان أيان ديغان كاسي عالداس شالي رفشدو أيها كتشير إذا أيها بين هوري كدي مكي يفتار كامي ده تاقرياشا مشارحين في كتر تمي تلك إن حلبان كاشان تصنع إساس عطوكومة تلي دوانا ديغان كاسي أي عرشا كمو تيان أهرمها سي ويشيغين إنكار كامي ده قدق دورشوين ay u xaglin ayaan ee kamida musharaxiinta tartamay ayaan keentay in gudiga doorashooyinku ay hakiyaan codbixinta balse waxa markii dib lagu heshiiyay in doorashadu ay maanta dib u bilaabato doorashadina dib ayay u bilaabatay ilaa ay hadda wararkan helayna wax dhibaato oo sida ugu weyn lama sheegin laakiin markasta oo doorasho jirto dabcan waxa dareemi kartaa cabasho lama weynayo dhanka bariga oo xogaag oo amni darro ay ka jirtay sida deegaan la yiraahdo qorax xaraar iyo konton iyadoo ilaa iyo haatan wax dhibaato lagama soo sheegin shalay gudiga doorashooyinka iyo ciidamada amniga waxay halkaas qalabka codbixinta ku geeyeen diyaaradaha automatic-ga u kacay helicopters-ka yiraahdo ilaa iyo haatan wax dhibaato lagama soo sheegin dabcan doorashadu mararka qaar dadku muran iyo waxba ka dhasha dhibaatooyin badan ayaa jira laakiin ilaa iyo haatan sida la moodayo xaaladda ma ahan waxay isoo gashay in aan halkan ku kulmo mid ka mid ah kormeerayaasha doorashadan ee eegayay bal sida ay u dhacayso waana maxamed ibrahim oo weydiiyey bal waxa uu ku arkay doorashadan waxaan tagay saddex polling station oo tagay saddexdan waxaan tagay wax rabsho kuma arkin shaqadaad bay u socotay si fiican waxaa jira xoogaho dadkii oo fara batay iyo dad kale codeyna oo fara badan aad umay soconin shaqadaad umay soconin waxaa kaloo jiray dadkii ruuxa meeshu ku codeynaya meeshu kale ku kala wareersan yihiin waxyaalahaasaa u badnaa waxyaalaha haddaan malaynaya inay doorashada dhib u keenaysay oon kala kulmay meesha dad badan doorasho iyo kormeerta marka layihahdo waxaa niyadooda kusoo dhacaysa maxaa rabshado dhacay mise xumaan suuq arrimahaasi adiyaad korjogteen waxa sumcadda dhaawici kara doorashadan oo aragtay ma jirti maya doorashada wax dhaawici kara maan arkin shaqada si fiican bay u socotay aad iyo aad bay u shaqaynayaan dhalinyarada IBC da ka socotay wax rabsha mise wax dhib mise wax doorashada sumcadda ka dila oon aragna ma jirin maxaa sidaa marka doorashadan waa laga bedeli karaa oo sida ay tahay wax ka fiican ayaa loo samayn karay doorashadan waxyaalaha aan rabnay inay laga bedelo waxaa waaye taa dadkan farad badan oo taagan in kala waqti laga kala dhigo oo dad waxaa jirta lix musharaca loo codeynaya lixdaas hal maalin loo mool codeyn kara waxaa fiican ina saddexay saddex lasu raaciyo saddexna bishan loo codeeyo saddexda dambena bisha dambe loo codeeyo sidoo kale way fududaan kartaa shaqada way fududaan kartaa dadka hataa waxaa jira maamooyin caruur watay oo imaaday oo caruurtooda kasoo tagay markay leynkii dheerirkiisa ay arkeen iskaga noqda xaafada codeyn waaye yaa la helaya kormeerta ayaa tihiin marka qaar waxaan arkaynay dad si wax loo qoray wax loo khreen oo la caawinayo dadkaasoo kaleta la caawinayo ee wixii ay rabeen iyo meesha ay rabeen inay codkooda ku riteen inay sax tahay iyo in kale se ku xaqiijinayseen arrintaas waa arrin